تلفزيونك إستار تي في وحا او دادوينها كلا دوان يسيقو جرى او ضيال دالن يارو غانعساتو ويدية فكر كودا كو آدان جدكي مالتي شلايتو لاها مدحونا جمهوريادة سومالي لاني مدحوينها دولة ديغانك سومالي دا إتوبية اي سيدا ودجيركا ورداغح ديغين اي بربرو كوريدور او احجد اسكو حريدونا بربرا إلا وچالي دادوينهاني ايا فكر كودا كو شاياجاي ان بربرا فايدا وينيك هلي دون تو جدكا سيگارا هانا فرصادة بادن ارهير سومالي لانكا دوان يهين اي كهلي دونان waa arkaa arinta arin faa'iido leh aanu arkaa barbaro corridor waa arin la sugaayay muddo la sugaayay oo la saxay 2005 kii la saxay in la meel mariyo ninkii ugu horeeyay contractka qaadmarkii horeeyay container la boqol container la saqal kun container oo loo qaadayay Ethiopiana ugu horeeyay lagu bilaabay buu aha muddo la sugaayay 2005 tii ba la saxay waxa saxay barbaro waxa kamid aha wasiirka maaliyadda iyo Cali Xorxor diarin aad u faa'iido leh way wada ka dhana faa'iido barbaro qomaa wada ka Ethiopia Soomaaliya iyo Soomaaliya ba aad bay faa'iido weyn ugu tahay faa'iido badan cidkaas waa kayn u baahnaa in kaliya suuqgeynteena sumcadeena harumarkeena waa cidka kale aan u baahnaa waa ugu jira waxa ugu jira waxa gaadid soo maraya imanaya deberbaru wax qaadayaa imanaya wax keybsanaya iyo mushaar waxaan soo jeedinaa waa horumar iyo farax waxaan celinayaa Star TV mubaarak nareg iyo golka saaxil barbarka loo xorto waxa ku soo kordhinaysa cidii aqbalaysa cidii adidiisaba wadanka faa'iido soo kordhinaysa shaalad leeyo isku xirka maxaad Ethiopia iyo ganacsiga mar walba waxa weyn noqon doona wax faa'iido soo kordhay dalka wana soo dhaweyna shaala waxaan sugi doona inta dhamaan shaalad leeyahay inshaallaa taala Soomaaliland iyo wadooyinkii maartay bariishada laga faa'iideeyo ee daadadkii dadka xili jiray dooxyadii inay bulshada wax badan ka bedeli doonaano bariishka dacarbarro loo sameeyo iyo ka loo sameeyo oo barxad leeyo kuwa loo sameeyo marka in kasoo keyay dadka xili jiray faa'iidada ugu yar waa inay dadku helaan bariishadaas oo fudud ugu talaabi doonaan marka in taaso marka sahli doonto marka socodka wadanka gudhiisa laftiisa marka kana waa wax Soomaaliland soo kordhay goona ganacsiga ay sidaan u helayeen ganacsi xoro oo ay Soomaaliland aan la yeelano wadanka Ethiopia sida ugu doon soo dhaweyna waxaanu keenayna birisho badan oo birilay in la helo birisho caadi ah oo aan dooxidi dadka ka qaadin dadka la helo birisho sida in bismillaahir rahmaanir rahiim in anuu kulay fikirkayga hadaan ka dhiibto in barbaro corridor in arintu waxaanu arkay inay gudahan dadka Soomaaliland iyo dalka weyn faa'iido u leedahay marka laga yimaado in isku xirka labada wadan ee Soomaaliland iyo Ethiopia dadka ku nool Soomaaliland oo runtii 107 tahay taa dhalinyar waxaan qabaa inay shaqooyin fara badan oo abuur karto shalay marka TV gal wasiirku wuxuu ka sheegay runtii lacag aad u badan inay ku bixin doonto ilaa 112 milyan taas haday rimowdo oo rajada shalay shacabka loo sheegay ay dhab noqoto waxaan qabaa shaqalaanta wadanka haysta gaar ahaan dhalinyarta inay runtii wax badan ka tari doonto ayaan qabaa laakiin si muhiimad waxa weeye in waxa shalay loo sheegay in laga dhabeeyo oo sidoo kale dhaqsa badan la runtii la keeno anuu markaa waxaan islahaa uun barbaro corridor-kan laga yeebaa mustaqbalka ubadkiina uun baa mala dhaxla doone laakiin si shalay waxaan u cadaatay markaa in deerajo fiican markaa dadkii la galiyay dawladda aad baan ugu mahadnaqaynaa say uga shaqaysay laakiin dawladdan iyo tii ka horeysay iyo tii ka soo horeysay waxaan uga baranay waxyaabo ah in xagga qandaraasyada cid ay siinayaan ay cid ugu danayaan laakiin aan cid loo danayn in wadanka wax laga dhisay loo danayo si loo helo wax tayo leh wado tayo leh oo cidda capacity-ga la siinayo qandaraasyada iyo cidda ka shaqeynaysa ay noqdaan cid u qalanta ciday doonaanba ha noqdaane laakiin cid wixii ay sameynayaan hadhowto evaluation-keed iyo qiimeynteed iyo wax sax ah ay ka soo baxaan oo in qof bil aan awood lahayn la siinin oo waxba dhisi karin oo lagu naasnuujiyo laakiin loo dadaalo oo xukuumaddu ka dadaasho inay siiso cid fulisa oo si fiican u dhista oo awooddeedii leh oo haddii ajaanib tahay ajaanib noqota haddii Soomaali tahay Soomaali noqoto laakiin cid dhisi karta waxan mowduucan laakiin aan cid lagu naasnuujin bismillaahir rahmaanir rahiim aan halkan ugu mahadcelinayaa
وريا ستار تي في لوكو سو باخدي بربري كوردو وهو ده قرن كنوب بهي شعب كنوب بهي واحد في ذي دونت السوسات كلا بدل ده هلا دي هذا قوم حنا غيا عد كستو كغيب قادتي كستو وقتي يشهد يجريسي هلا دي هذا قوم حنا غيا حلي بان ظاهر أو نور أو كمدة حلي بان ده قلها دكان كده مدة بربر أو تلفزيون كيستاري سجن وحكة ويديي سيدا قل دكان هانو أركان أي وحى أو تلمام حلي باكون يسود وينيان إسلام أركان كلا شقينيان حكومة يعيد كستو مال جنين سبتشد كاسي سيدا سيد خصال الله ما يستري لها أن هرمر يبش بش يبرواقو يانو أركا وحوين وين وين وينو أن محان كلا جيس كافريكا أفريقيا وكسو كرني كارهان مجال ده بربرة waxaan u arkaa horumar waxaan u arkaa maxaan ku leey istaraatiijiyad aad u qaali ah runtii si wanaagsan loo maamulo hadii Allaah ilaahay ilaahay nafteena oo daayo la ilaaliyo anaguna diyaar baan u nahay ilaalinteeda iyo maxaan ku leey iyo foojignaanteeda bableeshika iyo gaadiidka ku soo kordhay Soomaaliland maxaan ku leey bulshada reer Itoobiya ka ganacsanaysa dadka berbera aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waan ku faraxsanahay een fariintan u diraynaana waxa weeye waa in la wadaalaashado dadweyne iyo dawladba wariyey director television ka caalamiga Star TV magaalada Berbera.